asalaamullahi calaykum waraxmatuullaahi tacaala wabarakaatu can o wanaagsan daawadayaal kusoo dhowaada tebinteena wararkii ugu dambeeyey ee soomaalida iyo caalamka waxaa si toosa kala socotaan janalkeena qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mida faahfaahino dheeraada oo laga helayo dagaal qaraar oo ka dhacay magaalada laas caanood iyo ciidanka somalilan oo inta badan laga saaray xaafadaha magaaladaasi khasaare dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa militariga uganda war culus ayay ka soo saareen askari ka tirsan askartooda oo laayay qaar ka mid a saaxiibadiisa oo ku sugnaa xerada xalane guddi uu magacaabay aadan madoobe oo kala tegay kadib culays ay wajaheen wiil qoyskiisa oo koob iyo toban qof ka koobnaa isaga keliya uu ka soo haray oo si dareen leh uga hadlay dhibaatooyinka iminka uu wajahayo mahadsalaad oo indha adag ku fiirinaya taliyaha booliiska soomaaliya xijaar oo si weyn ula shaqayn jiray madaxweynihii hore ee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo khasaarihii ka dhashay qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada maxaasna aad ayay u sii kordheen muuqaalkan ayaan ku dul istaagi doonnaa guud ahaanba xogahaasi haddii ay tahay markii ugu horraysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janaalkeena nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaanka kun ee saaxiibada ah ee halkan aynu ku leenahay waxaana mar kasta aan kaagamahad celinaynaa sida muuqaaladeena aad u daawato waa khamiis taariikhdu ay ku beegan tahay shanta bisha januwari sannadka labada kun iyo saddex iyo labaatanka waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena aynu ka horumarnay laascaanood isbeddel culus ayaa ka dhacay kacdoonkii ka jiray maalmihii aynu ka soo gudubnay xili ciidamada somalilan dagaal culus oo xalay lala galay laga qabsaday inta badan xaafadaha magaaladaasi sida ay sheegayaan warar naga soo gaaraya magaalada laascaanood ciidamo iska abaabulay deegaanka ayaa xalay la wareegay inta badan magaaladaas kadib dagaal qaraar oo ay la galeen ciidamada somalilan oo isugu jira kuwa booliisa iyo kuwo milatari ah dagaalkii xalay oo ahaa kii ugu adkaa oo aan waxba layskula harin ayaa bilowday markii nin dhallinyaro ah oo ka mid ahaa shacabka magaalada ay ciidamada somalilan ku dileen bartamaha magaalada dabaaldegyo waaweyn oo farxaddoodu ay tahay in somalilan magaalada guud ahaanba laga saaray ayaa laas caanood ka socday saacadihii aynu ka soo gudabnay wixii ka dembeeyey saqhdii dhexe ee xalay dadweyne isugu soo uruuray barxadda magaalada ayaa deb qabadsiiyey calanka somalilan iyagoo oo sito calanka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ee buluuga dhinaca kale maamulka somalilan ee gobolka sool ayaa beeniyey in laga qabsaday magaalada iyagoo intaa ku daray in la xidhay askar xalay toogasho ku dishay nin shacaba oo aan hubaysneen halka saraakiisha qaar ay sheegeen inuu hubaysnaa warar ayaa sheegaya inuu jiro khasaare xooggan oo dagaalkan xalay ka soo gaaray labadii dhinac ee dagaalamay iyadoo tiri koob sax ah iminka aan la haynin waxaa la soo warinayaa in dad badan oo dhaawacyo qaba la gaarsiiyey xarumaha caafimaadka ee magaalada laascaanood dadka deegaanka ayaa u arkaa inay culayskii iska dulqaadeen islamarkaana xilligan somalilan aysan awood usii lahaan karin in ay maamulaan magaalada laascaanood oo dadkoodu ay diideen in la gumaado shacabkooda islamarkaana dhibaatooyin kala duwan ay wajahaan haddaba marka dhinaca kale laga eego dowladda somalilan iyo tan puntland labadooduba wax war ah kamaysan soo saarin xiisadda e, so ka sii daraysa e, so marba marka e ka dambaysa ee magaalada laas caanoodka taagan xaaladda oo halkaasi taagan guddi uu horay u magacaabay guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan maxamed nuur sheekh aadan madoobe waxaa ku kala tegay dhammaan xubnihii ka mid ahaa kadib markii culays uu wajahay guddigaasi kuwaa oo loogu talagalay inay ka soo warbixiyaan arrimaha laascaanood iyo xaaladda cakiran ee ka jirta laba xildhibaan oo ka mid a guddigii uu talaadadii guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe u magacaabay xaaladda ka taagan laas caanood ayaa gebi ahaanba iska casilay xubinimadii guddigaasi iyaga oo tilmaamay in xilligan ay wajahayaan culays aad u xoogan xildhibaanadan oo kale ah cabdulaahi abuukar xaaji cabdulaahi carab iyo cabdulaahi cabdi maxamed geelqaad ayaa waxay si wada jiraa warqadda ka bixidda guddigaas ugu soo gudbiyeen guddoomiye aadan madoobe waxaana qoraalkooda ay ku yidhaahdeen annaga oo ah xildhibaanada hoos ku saxiixan oo ka mida guddiga gaarka oo uu guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk soomaaliya u magacaabay inay ka soo warbixiyaan xaaladda magaalada laascaanood markii aan tixgelinay dareenka xildhibaanada beelaha direed waxaan go'aansanay inaan iska casilno ka mid ahanshiyaha guddiga sidoo kale waxay sheegeen inay ka xun yihiin rabshadaha ka taagan laas caanood iyaga oo tacsi u diray dadkii ku geeriyooday magaaladaas halka kuwii dhaawacmayna ilaahay ay uga baryeen in uu u boogadhayo waxaan baaq nabadeed u diraynaa maamulka somalilan iyo shacabka laascaanood in ay nabadda ka shaqeeyaan wixii farqi ah ee jiraba waa hadal in lagu dhammeeyo ayy yidhaahdeen is-casilaadan ayaa imaanaysa saacwado uun kadib markii qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya gaar ahaan kuwa kasoo jeeda somalilan ay ka hor yimaadeen guddigaasi guddiga loo magacaabay laascaanood ayaa waxaa loogu talogalay in uu warbixin ka soo diyaariyo rabshadaha ka socda magaalada laascaanood ee gobolka sool halkaas oo ay ku dhinteen dad tiradoodu ay ka badan tahay labaatan ruux tiro kontan ka badanna dhaawacyo ay kala kulmeen rabshadaha lagu diidan yahay in ciidanka somalilan ay maamulahan magaalada xildhibaanada ka hor yimid guddigaas <muchas> ayaa sababta ay ku diidan yihiin ku sheegay in qaabka loo maray magacaabista aanay ahayn qaab saxaa iyo sidoo kale in xubnaha la magacaabay qaarkood aanay xog badan ka hayn xaaladda laascaanood sida hadalka ay uu dhigeen tani waxay weji-gabax ku noqonaysaa guddoomiyaha golaha shacabka sheekh aadan madoobe oo arintan doonayay in xog dheeraada uu ka helo dhacdo murugo leh ayaa ka dhacday maxaas qaraxyadii shalay ka dhacay magaaladaas waxaa ku dhintay qoys ka koobnaa koow iyo toban qofood oo laba qofood oo keliya ay ka soo hartay toban qof oo hal qoys ah ayaa ka mid noqday dadkii ku geeriyooday qaraxyadii al-shabaab ay ku weerareen magaalada maxaas ee gobolka hiiraan waxaana arrintaas laga waraystay jaamac maxamed cali oo hooyadii aabihii ay ku jireen dadka lagu laayay gurigooda jaamac wuxuu sheegay in markii ay qaraxyada dhacayeen uu ku sugnaa guri kale oo u dhow guriga ay ku geeriyoodeen tobanka qof ee waalidkii iyo walaalihiii isugu jiray wuxuuna dhacdadan uga waramay v o a da walaalo musiibo ayaa ciddaydii ku dhacday saakay intii salaada subax lagu jiray toban qof oo ehelkeyga ah oo hooye iyo aabe ay ku jiraan ayaa hal goob ku geeriyooday sidoo kale gabar iyo wiil walaalahii ah ayaa ku dhaawacmay qaraxyadii maxaas ka dhacay ayuu jaamac u sheegay v o a da sababta loo bartilmaameedsaday qoyskiisa ayaa la weydiiyey jaamac wuxuuna sheegay in waxa ka dhacay magaalada ay musiibo ahaayeen islamarkaana raggii geystay aysan lahayn bartilmaameed gaar ah sidoo kale wuxuu sheegay in gurigan oo ku yaalay bartamaha magaalada uu u dhowaa saldhigga booliiska ee degmada maxaasa hadda haddii aad aragto goobtii waxaad isleedahay meeshaan weligeed guri lagama dhisin ayuu hadalkiisa ku sii daray jaamac oo aad iyo aad u murugaysna dhinaca kale guddoomiyaha degmada maxaas ee gobolka hiiraan maxamed xalane ayaa ka hadlay arrinta reerkaas ku wada geeriyooday qaraxa isagoo sheegay in gurigaas io kan reerka lagu laayeyba ay isku dhegnaayeen balse uu ka badbaaday weerarkaasi marka la eego guriga isaga uu ku jiray waxaana uu tilmaamay in arrintaas musiibo ay ahayd al-shabaab cid ay u naxayaanna aysan jirin oo dadka oo idil toogasho ay gu xukuman yihiin khasaarihii ka dhashay weerarkaas maxaas ayaa sii kordhaya gudoomiyaha degmada maxaas muumin maxamed xalane ayaa warbaahinta u sheegay xalay in sagaal iyo labaatan qof ay marayso tirada dhimashada weeraradii ka dhacay magaalada maxaas ee qaraxyada ismiidaaminta aha halka kontan kalena ay ku dhowaadeen dhaawacyada afartan iyo labo qof oo kamid a dadkii dhaawamay ee qaraxyadaas dhaawacyada kala kulmay ayuu gudoomiyahu sheegay in degdeg magaalada muqdisho loogu soo qaaday si daryeel caafimaad ay u helaan guddoomiyaha degmada maxaas ayaa sheegay in diyaaradaha soo qaaday dadkaas ay jirtay dowladda soomaaliya waxaana xusid mudan in maxaas aysan lahayn garown diyaaradeed taas oo ka dhigtay in dadka lagu soo qaaday diyaaradaha qumaatiga u kaca ee helikobtreska waxaana arinta laas caanood si weyn u cambaareeyey qaar badan oo ka mid a bulshada soomaaliyeed oo tilmaamay al-shabaab in damiirkii uu kasii dhimanayo milatariga uganda ayaa ka hadlay askari ka mid a ciidankooda oo isla askar kale oo ciidankooda so ka mida ku laayay xerada xalane askarigan oo la sheegay in uu dilay saddex askari oo kale oo ku sugnaa xerada xalane ayaa maxkamad la soo taagaya afayeenka ciidanka lugta uganda genaraal felix kulayegiye ayaa sheegay in rasaastii dambe uu askarigaas furay ay sababtay geerida laba askari oo kale afhayeenka ayaa sidoo kale wuxuu sheegay in la xiray askarigaas haatanna baaritaan lagu wado sida ay wax u dhaceen waa run in mid ka mida ciidankeina uu toogtay saaxiibadiis oo ku sugan soomaaliya halkaas oo loogu diray howlgal amni taliska wuxuu diyaariyey guddi baaritaan si ay u baaraan sababta shilkan dhimashada sababtay afhayeenka ayaa yiri eedeysanaha waa la qabtay waxaana hadda lagu hayaa xabsiga baaritaanada kadib waxaa lagu soo oogi doonaa dacwadda ku habboon maaha markii ugu horeysay oo askari ka tirsan ciidamada yuganda saaxiibadii uu laayo waxaana arintan ay noqotay mid iska sii socota iyadoo askarta marka la xukumayo dalkooda dib loogu celiyo guud ahaan waanaga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey soomaalida iyo caalamka muuqaalkan kan xigeintan dib ugu kulmi doonno nabadgelyo